magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool wali waxaa ka sii socda raafitaanka dadka ka soo jeeda koonfurta soomaaliya oo magaaladaasi laga saaray tan iyo ilaa shalay ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda soomaaliland oo ku aadan dadkan magaalada laga saarayo marka laga tago taliyaha ciidamada booliska ee gobolka sool oo isagu shalay sheegay inay dadkan yihiin ajaanib isla markaana inay u dhalan soomaaliland oo lagu celinayo deegaanadooda dadka iyagu magaalada laga saaray ayaa tiradooda lagu sheegay 750 ruux dadkan ayaa markii ay gaareen qaar ka mid ah deegaanada maamulka Puntland waxay la hadleen saxaafadda iyagoo ka warbixiyay xaaladooda iyo sababta keentay in la tarxiilo iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa hadaladoodii ka mid ah laascaanood 10 ruux baan ku dhalay 8 ruux gaarigaan ayay saarantay 25 sanaan joogay 25 sanaan joogay maawista ishaarkan aan ka wataa baawistan ishaarkan aan ka wataa hantiday doon halkaan ay jirtaa waxaan lii gu samay ilaahay ba ii rasuulkan u sheegana waxa go'aan ku soo gaaray inaan inaan hantiday doon asido ban go'aan ku soo gaaray laakiin maanta marka lii hor yimaaday oo lii soo caawiyay waa iska gooy salaameena salaameena muuse bixi way noo waxinay u soo sameen aruurteen iyo aabaheen oo 90 jira aniga dacs wadanin qabo wadanin ba gaar naga soo saar aruurteen soo kaxaysana markay wax baa idin sheegay muddo bal idin soo qabnaa soo bax faafiska imaadanay waan keenay muddo suweer waxna day wax dib u noqonaysan aruun ma soo kaxaysanaysan alaabti ma soo qaadanaysan orta gaariyashan qor aruurteen ku soo tagnay aabeena ku soo tagnay handhadeeni horeer waxa ku soo tag kobol aan ba ku socona gabsaar lacan ba ku socona wax dunida ku dhicin ba wiligis naga soo riday ilaahay baa ugu mahadnaa ilaahay baa amarkaas noo qoray kale dib waan ahay dibkaasna ilaahay baa noo qadaray dacs lacan baan kobol lacan aruurteen naas anada u soo tan waxa joonanay gaalka iyo ummada Soomaaliyeed waxba ma joog dhalanka shan aruur dhalay laba baa wata saddex baa ku soo tagay ninki laba wato hal moq soo tagay laban waxa halna waa wataay dib waa nooma yar aruurtan kulina saarad baa joon waana nu soo diiday dib baa u noqonayna raashin soo qaadanay bi moodana baad moodana ka hay hantaan naga maqan xoola naga maqan ciyaal baa naga maqan dar ma soo qaadan ciyaalkeen caanahaad waana noo soo diiday waxa naga maqan wiil baa iga maqan ciyaalkeen oo dhan baana noo diiday caanihi baana noo diiday dar ma soo qaadan waan dayacnay waan dar xumaysanahay silay saxariir baan ku soconaa ciyaal baa nagu wada xunqaacay naagihi baa wada xunqaacay anagoo dhan wada sakaraad baanu nahay waxaan idinka doonaynaa madaxweyneena sharafta lahaa waxaan ka doonaynaa in lala soo dhaweeyo dal iyo dibad meel kasta oo la jooga in lala soo dhaweeyo baanu baahannahay hantada idiga maqan xoreyga iga maqnay gabaadhi baa iga maqan meherad baa iga maqan guri idhisa baa iga maqan 13 neef arya baa iga maqan xoolahaygi baa la iga dhaxay hantadeedii baa la iga dhaxay waxa iga dhacay Soomaaliland baa iga dhaxday agcadaan baa magaalada la iga soo saaray Soomaaliyeed baanu nahay waxaan halayna ma leh waxaan galabsana ma laha ayaga dadka dila ayaga dadka dhibaateeya hantadeen iyo xoolaheen baan u baahanahay meheradeen iyo qofrina baan laga soo kaxistay hantadeen iyo xoolaheen ayaga haysta waxaan ka doonaynaa madaxweynaha sharafta lahaa garabkiisa gargaarkiisa baanu nahay Soomaaliland xoolaheen aanu nooga soo qaado meheradeen qofrina ma saarna meheradeen qofrina dharkayga xirna baan loo diiday ciyaalkay bilaacana meel ka saaran yihiin lixdi aroor xali baa fiidkii baa la kaxistay ilaahay xilligan dalkay iyo dunida waxaanu kama sheego dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa hantadeedii xoreeyga Soomaaliland halayga soo qaado.